runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa soo dhaweynta wanaagsan isxilqaanka iyo kartida ay shaqaalaha safaaraddu sameeyeen waxaan rajaynayaa insha Allah in la gaari doono waqti dawladda Soomaaliya ay iibsato dawladda Soomaaliya aanan dhihin kaliya dadka Soomaaliyeed ay iibsadaan guriga safaaraddu ay degan tahay oo aanu noqon guri ijaara ama ijaarkiisa sidee loo bixiyaa culaysada sidee loo qaadaa aanan laga wada hadal waana hubaa dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin karti iyo awood ku filan oo ay safaaraddooda ku garab istaagaan waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa culimada waxgaradka aqoonyahanka odayaasha ganacsatada dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeedba inay awood ku bixiyaan sidii loo garab istaagi lahaa safaaraddeenna ku taalla waddanka Ingiriiska oo safaarad aad iyo aad muhiim inooga oo waa mahadsantiin